أمني دردن إيه دليلكن فاشحون كسو بدن إيه مجلد مقدشو إيه وحاسبت إسكال أجاسمها إيه نوسكي دانيسا إيه مع السلاد إيه كاسم إنا إيه هدي أنا هاي أسكرتا إيه سيدو كلا إيه داتكم إنا هاي سراجي شاقاركود إيه سنكي شاقي سنكرين مع السلاد إيه شاكي فرب بدن وأساق أوغو درتد أيو حاسبتي إن هدي جير دواتي إيسو قرتو منها إيه دالكا إيه شعبكو kulan waxaan wanaagsan idin lahaantiin baa meel walba joogtaan iyo si walba isaga maqalkeen idin soo gaaray ku soo dhawaada warkeena qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamida faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxay soo qarxi ka dhacay magaalada Jowhar iyadoo mid kamida taliyaasha hay'adda sirdoonka qaranka uu sheegay sida aad codka hordhaca ku dhageysanayseen ba in ay jirto habacsanaan amni taasi oo keeni karta in guud ahaan ba uu fashil amni ku imaado guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dhamaanba dalka Soomaaliya waxa uu sheegay sargaalkani in ay gabi ahaan ba ay ka jirto habacsanaan amni taasi oo keentay in taliyaasha ay kala shikisan yihiin isla markaana xaruntii marjac ahayd ee loo laaban lahaa oo agaasimaha hay'adda sirdoonka qaranka nisa inaysan gabi ahaan ba la wadaagi karin wax macluumaad ah isla markaana ee qaraxyadan iyo dhibaatooyinkan ka dhacayo dalka ay waasagu sabab u yahay inta badan waxa sidoo kale to ayadana hadlay ra'iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya asagoo arintaasii ka tacsiyeeyay qarxi iyo dhibaatooyinka ka dhacday magaalada Jowhar ayaa wuxuu sheegay in ay taliyaasha iyo dhamaanba ciidanku amray yahay in ay la dagaalamaan isla markaana dadkii dhibaatooyinkaasi geystay gabi ahaanba laga dabatago oo sida ugu dhaqsiyaha badan la keeno cadaalada waxa sidoo kale to mas'uuliyadda qaraxri sheegtay ururka argagixisada al-shabaab waxana sidoo kale to ay soo gudbiyeen cadeymo iyo sidoo kale qoraalo ay ku sheegeen in ay cidii u fududeysay iyo dhamaanba meelihii ay ka soo galeen iyo cidda qaraxan fulisayba ay la wadaagi doonaan bulshada Soomaaliyeed sidoo kale to xukuumadii la rabay in lagu dhawaaqo ama golaha wasiirada la rabay in lagu dhawaaqo ayaa gabi ahaanba dib u dhacday iyadoo laba qodob ay isku hortaagay yihiin madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxaana la filayaa maalmada berita in ra'iisul wasaaruhu uu qaadan doono go'aanka kama dambaysta maadaama wadanku uu gelayo khalkhal amni taasi oo keenayso in aysan jirinba wasaarad amni oo ka shaqeynayso dalka taasina ay keeni karto in ay dhibaato khalkhal amni iyo sidoo kale to mid firaaq dastuuriyaba ay ku keento dalka ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ilaa iyo maalmada berita uu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada maadaama ay caqabado badan ay la soo daristay isla markaana aan ognahay qaraxyo isdaba jooga inay ka dhacayeen isbuucii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba gobolada Shabeel dhanka kalena waxay dhisi soo gudbin doonaa qaraxii ka dhacay magaalada Jowhar oo ilaa iyo haatan uusan ka hadlin madaxweynaha maamulka Hirshabeelle arrintaasi ayaana shiki weyn ku dhalisay ummada Soomaaliyeed dhanka kalena madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale to dhigiisa wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ku heshiiye qodobo xasaasi ah kuwaasi oo inta badan ummada Soomaaliyeed ay sheegayso in qodobadaasi wax tanaba ugu jireen jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya haddaba maxay yihiin qodobadaasi lagu heshiiye warkeena ayaa si weyn ugu qaadaa dhigi doona dhanka kalena madaxweynaha waxa uu ahaa tan gaaray dalka Ethiopia waxaana la sheegayaa in madaxweynuhu inta badan uu tagay halkaasi raali gelin uu raali gelinayo dowladda federaalka Ethiopia gaar ahaan ra'iisul wasaaraha oo marar badan uu gaf u geystay xilligii uu kaambeynka ku jiray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waxaa sidoo kale to ay nala wadaagi doonaa codad sir ah kuwaasi oo qaar ka mid ah dadka xamaalatada ama dadka danyarta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ay nala wadaageen taasi oo ay uga cabanayaan in magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba shaqadii yareed ee ka shaqeysan jireen ay la wareegeen ajaanib ku soo badanayso magaalada Muqdisho kuwaasi oo carab iyo madowba iskugu jiro waxaana ay ka cabanayaan in dowladan intii ay soo gashay dadka ajaanibta ee shaqooyinka yararka ka shaqeynayo ay aada ugu soo badanayaan waxaa sidoo kale to ay dadkani ka cabanayaan in gabi ahaanba shaqooyinkii dhismaha iyo xamaaligaba guud ahaanba ay la wareegeen dad ka soo kala jeedo dalka Ethiopia iyo Kenya iyo carabaha arintaasi ayayna inta badan ay ka cabanayaan waxaana ay la wadaageen barbaahinta in arintaasi dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay wax ka qabato maadaama dadkani aysan wax sharci ah aysan ku haysanin wadanka islamarkaana ay iska soo gelayaan cid la xisaabtamaysaana ay jirin waxaa sidoo kale dadkani ay ku eedeeyeen in dhibaatooyinka iyo dilalka qorshaysan ee ka dhacay magaalada Muqdisho ay dadkani sabab u yihiin guud ahaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku qaadaa dhigi doonaa haddii ay tahay markaadi kugu horeysay ee barteenan
booqato channelka subscribe sar oo gaarsi asxaabta hada kale hadii aad hore nool joogteen oo aad ku mahadsantahay daawashada halka ka siiyo sida warkeena ku maqleysay ba qaar kamid ah in saraakiisha laamaha amniga ee wadanka ayaa nooga xog waramay dhibaatooyada in iyo waxyaabaha sababayo in dilalku ay ku soo bataan gudahaan dalka gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo gobolada Shabeelle waxana ay sheegeen in ay jirto habacsanaan amni taasi oo keentay in talyaasha ciidamada ay kala shaki weyn u ka kala dhaxteegan yahay arintaasi ayaana keentay ay sheegeen in ay dilal qorsheysan iyo qarxiyo ka bilowdaan guud ahaan dalka waxa ay sheegeen in marjici loo laabanayay ahaa talyaha hay'adda sirdoonka qaranka ninsa in asaga uu laga bashikisan yahay oo markii loo soo gudbiyo macluumaad ku aadan in ay soo qabteen baaritaankan isla markaana uu shaki weyn halkaasii ka jiro in talyuhu uu gabi ahaanba ku gacansaday waxaana ay sheegeen in arintaasi markii laba mar ilaa iyo tiro saddex ay la wadaageen taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka ninsa in ay gabi ahaanba iska dhaafeen macluumaadkii iyo xogihii ay u gudbinayeen taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka ninsa mahad salaad waxaana ay sheegeen in arintaasi ay tahay midda keenayso in wadanka ay ku imaato habacsanaan amni iyo sidoo kale kala shiki weyn oo ka kala dhextaagan guud ahaanba laamaha amni taliyahan oo magaciisa qariyey ayaa noo xaqiijiyey in gabi ahaanba ay jirto dhibaato ka kala dhextaagan ayaga iyo sidoo kale taliyahooda ugu sarreeya waxaana ay marar badan codsi u gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya arrintaasina gabi ahaanba waa uu ku gacansaray sida uu loo xaqiijiyey guud ahaana maalmihii ugu dambeysay waan ogeyn magaalada muqdisho waxaa ka socday dilal qorsheysan oo loo geysanayo qaar ka mid ah dadka ganacsatada iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo weerar lagu qaaday gurigooda iyo saraakiil hore oo iyagu ritaaya oo qaarkood xataa ay yihiin dad curyaana ama dad baahi gaar qabo oo weeraro kala duwan lagu qaaday arintaasi ayaana keenaysa ama shaaca ka qaadaysa in ay shikigan weyn ee taliyahani uu sheegay ay gabi ahaanba wax ka jiraan waxaana ogeyn qaar ka mid ah waxgaradka iyo sidoo kaleeto aqoonyahanka ku dhaqan magaalada muqdisho in ay codsi u gudbiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya in uu arintaasi gabi ahaanba wax ka qabto laakiin gabi ahaanba arintaasi wax uu ka qabtay madaxweynaha ma jirto walow uu ballanqaad uu sameeyey uu ku sheegay in uu wax ka qaban doono islamarkaana uu isku shaandhayn ku samayn doono dhammaanba taliyaasha laamaha amniga ee kala duwan gudahaana waxyaabaha kasoo kordho halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhanka kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ayaa ka hadlay qaraxii ka dhacay magaalada jowhar waxaana uga tacsiyeyey dhammaanba inta ku dhimatay iyo sidoo kale inta ku dhaawacantay waxaana amar uu siiyey taliyaasha ciidamada kala duwan waxaana uu sheegay in ay xor u yihiin islamarkaana ay u amrayeen ama amar u haystaan inay la dagaalamaan meel walbana uga daba tagaan dhibaatada dadka u geysanayo mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto ummadda soomaaliyeed waxaana uu sheegay in ururka al-shabaab ay arintaasi mar walba ayagu ay maleegayaan ama ay dhagar u maleegayaan ummadda soomaaliyeed waxaana sidoo kaleeto uu ku eedeeyey in qaraxani ay ka dambeeyeen ururka al-shabaab oo mar walba dhibaatooyin kala duwan ku sameynaya ama u geysanayo ummaddeena soomaaliyeed dhanka kalena ururka al-shabaab ayaa isla markiiba arintaasi ka jawaabay waxaana ay sheegeen in ay iyagu ka dambeeyeen qaraxii ka dhacay magaalada jowhar waxaana ay sheegeen in ay la wadaagi doonaan faahfaahinta dadka ku dhintay iyo inta ku dhaawacantayba ummadda soomaaliyeed waxaana sidoo kaleeto ay ururkani sheegeen in bartilmaameedkooda uu si fiican u dhacay islamarkaana dadkii ay ula jeedeen qaraxani gebi ahaanba uu gaadhay ururka al-shabaab ayaa marar badan dhibaatooyin kala duwan usoo maleegay ummadda soomaaliyeed waxaana ogeyn in magaalada muqdisho isbuucii lasoo dhaafay ay ka dhaceen in ka badan saddex qarax kaasi oo dhibaatooyin kala duwan loogu geystay saraakiil ka tirsan ciidamada iyo sidoo kaleeto dad rayda guud ahaan xaaladda ayaa haatan mid degan magaalada jowhar waxaana dhaawicii iyo sidoo kaleeto dadkii dhintayba loo daabulay isbitaalada waaweyn ee magaalada jowhar waxaa arintan gebi ahaanba ka hadlin madaxweynaha maamulka heer shabeelle cali guudilaawe waxaana sidoo kaleeto ka tacsiyeyey dhibaatadan dhammaanba mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa ugu horeeyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya dhanka kalena waxaa jirta iyadana caqabado ku gadaaman magacaabista iyo sidoo kale ku dhawaaqista golaha wasiirada waxaana isa soo tarayso in uu halkaasi khilaaf ka jiro waxaan ogeyn laba mar oo hore in ra-iisul wasaaraha lagu celiyey inuu ku dhawaaqo golihiisa wasiirada islamarkaana madaxweynaha ayaa damacsan in gebi ahaanba wasiirada kuwooda ugu tayada badan laga dhigo dad asaga ay aada iskugu dhow yihiin
waxaa soo baxay soo sheeg ka sheegaysa in ra'iisul wasaare hore ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble loo wado wasiirka arrimaha dibadda arintaas oo gabi ahaanba uu iska diiday ra'iisul wasaare Maxamed ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaana uu sheegay in go'aanka iyo sidoo kale magacaabista uu asagu leeyahay isla markaana wasiirka arrimaha dibadda uu gabi ahaanba yeelan karin beesha uu ka soo jeedo Maxamed Xuseen Roble waana hawlaha inta badan ee labadani mas'uul ay iskaga dhacsan yihiin ee keentay in dibdhac uu ku imaado magacaabista iyo ku dhawaaqista golaha wasiirada ee xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya arinta kareeto ee taagan ayaa ah in gabi ahaanba wasiirkii hore ee maaliyadda aan lagu soo celinin halkaasi halka Xamse Cabdi Barre uu asagu doonayo in wasiirka maaliyadda loo daayo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle halka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya asagu uu rabo in gabi ahaanba aan lagu soo celinin ninkaasi markii la fiiriyo guud ahaan yaa iska leh awoodda magacaabista iyo sidoo kaleeto ku dhawaaqista golaha wasiirada dabcan waxaan ogeyn in madaxweynayaashii hore iyo oo asaga xataa xasan sheekh maxamuud uu ku jiro in ay marar badan ay iskaga dhaceen ra'iisul wasaarayaashooda magacaabista iyo sidoo kale waxgabadelka golaha wasiirada waana inta badan meelaha ay iska khilaafaan madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa gudahaan arintan ayaa la sheegayaa in maadaama gudoomiyaha golaha shacabka uu ku soo laabtay waddanka oo maanta uu ku soo laabtay dalka Soomaaliya ayaa la filayaa in berri wixii ka dambeeya lagu dhawaaqi doono golaha wasiirada maadaama daraad la rabay in lagu dhawaaqo laakiin arintaasi gabi ahaanba madaxweynuhu uu ka bixilayay safarro uu ku kala bixinayo waddanka kuwaasi oo inta badan mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa arintaasi ay walaac weyn ka muujinayaan maadaama waddanka Soomaaliya uu ku jiro xaalad aad u adag oo abaareed iyo sidoo kale mid macluulba waxaana dadku ay sheegayaan in safaradan uu madaxweynuhu ku kala bixinayo dhammaanba caalamka in ay tahay safarro ay ku baxayso lacaga aad u tiro badan lacagahaasina looga faa'iideyn lahaa dadka danyarta ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliya waxaan ognahay inuu dalku uu ku jiro xaalad aad u adag oo abaareed waxaana arintani ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ku jiraan wasiirro hore iyo sidoo kale madaxweynayaal hore oo arintaasi inta badan baaq u diray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya inuu gabi ahaanba safaradiisa soo gabagabeeyo maadaama ummadda Soomaaliyeed ay ku jirto xaalad aad u adag oo mid abaareed iyo mid amni iyo mid kaleeto oo iyadana ah in gabi ahaanba aysan jirin wax dowlad ah oo ka taliso dalka Soomaaliya oo haatan ra'iisul wasaarihii uu weli ku dhawaaqin xukuumaddiisii isla markaana baahiyaha iyo sidoo kaleeto waxyaabaha gaarka ka jira magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya wax ka qaban lahayd iyadu dhanka kale kulankii dhexmaray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo madhigiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa lagu soo qaaday qodobo xasaasi ah kuwaasi oo ay ka mid ahayd ciidamada dalka Jabuuti kaga sugan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale sidii Jabuuti ay u garab istaag lahayd dalka Soomaaliya ee haatan curdanka waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u qaada dhigay ama uu ammaan la dusha kaga turay dowladda Jabuuti oo uu sheegay inay marar badan ay u hiilisay dalka Soomaaliya isla markaana xiriirka labada dal u dhexeeya uu yahay mid aysan beri goyn karin isla markaana biyana ayna meedhi karin yacni xiriirka labada dal u dhexeeya ayuu si weyn ayuu ku tilmaamay inuu yahay mid aysan bir goyn karin isla markaana biyo ayna meedhi karin arintaasina waa arinta ah in ay dalka Jabuuti iyo dad Soomaaliyeed isla markaana isku diinnahay isku dalnahay weliba aanu nahay isku luuqad kuwaasi oo inta badan aysan Jabuuti haddaad tagto aan lagugu dhibayna ama qofka Soomaaliga inta badan aan dhibaato lagugu geysanin waana waxyaabaha madaxweynuhu uu ku sheegay in Jabuuti ay yihiin dad walaala isla markaana ay nooga sakeeyaan wadamada kale ee dariska ah oo Jabuuti ay tahay dal Soomaaliyeed calan iyo sidoo kale tooh xuduudna aysan kala xidhi karin labada qoomiyadood ee ku kala dhaqan dal jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale midan Jabuuti gudahaan hadalka markii la fiiriyo waa mid runa laakiin haddana dalka Jabuuti hiilkii laga rabay kama helin dalkeena Soomaaliya oo waxaan ognahay ciidamada dalka Jabuuti kaga sugan dalka Soomaaliya inaysan waxqabad la taaban kara aysan ka geysanin
gudahan goobii ay ku sugnayeen inta kale ayaa waxay tahay in ciidamadaasi ay gabi ahaanba ay ku joogan dalada midowga Afrika isla markaana ay ku joogan ciidamada ATMIS taasi oo ay dhaqaale ku bixiso caalamka marka arintan madaxweynaha uu soo hadal qaaday ayaa ah mid ayadu gabi ahaanba booska ka saareyso hil walaalnimadii uu ku sheegay in ciidamadaasi ay ku joogan gudahan dalka Soomaali ugu dambeeytiina dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa intooda badan waxay ka cabanayaan in wadanku uu ku soo badanayo ajaanib dad ajaanib ah kuwaasi oo gabi ahaanba la wareegay shaqooyinkii hoose ay ka mid ahayd dhismaha iyo sidoo kale xamaaliga mid ka mid ah dadka ka shaqeeyo arintaasi ayaa sheegay in gabi ahaanba aysan haatan uga bananeyn wax boosa oo ay ka shaqeeyaan waxaa sidoo kale oo uu sheegay in ay arintani ay ayaguna ay ka mid yihiin dad ka soo jeeda qoomiyadda ormada iyo sidoo kale dalkani Kenya dad ka tagay oo ayagu dhamaanba la wareegay dhismayaasha ka socda gudahan dalka Soomaaliya waxaana ay sheegeen in ay gabi ahaanba haatan aysan ka haynin wax shaqo ama uga bananeen wax shaqo oo ay ka shaqeeyaan dadka danyarta ku dhaqan gudahan magaalada Muqdisho dabada intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa intaan warkan warka xukuumadda noo xidhiidhay sidaas iyo maanaal.